madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta u safray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya si uu uga qayb galo meertada 37aad ee shir madaxeedka golaha midowga Afrika. Madaxweynaha ayaa sidoo kale gudbin doona mowqifkiisa cad ee Soomaaliya ay ka taagan tahay heshiiska bilowgii bishii Janaayo ee sanadka 2024 dhex maray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed iyo madaxweynaha Soomaaliland ee Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigaya in dowladda Itoobiya ay kiraysato qayb ka mid ah badda Cas. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Diga ayaa faahfaahin ka bixiyay socdaalka madaxweynaha iyo shirarka uu ka qayb gali doono inta uu ku sugan yahay Itoobiya. ayaa waan baxayaa magaalada Addis Ababa si uu kaga qayb galo shirka shir madaxeedka midowga wadamada Afrika oo halkaas ku qabsoomaya. Madaxweynaha ayaa madaxda midowga Afrika waxa uu la wadaagi doonaa in xeerarka iyo sharciyada aasaasku ah dhisnaanta midowga Afrika ay ugu horeyso ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida xubnaha ka ah golahan dalalka xubnaha ka ah golahan. Madaxweynaha ayaa gudbin doona mowqifka Soomaaliya ay ka taagan tahay fargelinta ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqi doona sida aysan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed aysan u aqbalin xadgudub kasta oo wiiqaya qarnimadooda. Inta uu socdo shirka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceedyo la yeelan doona madaxda kala duwan ee dowladaha, ururada iyo wafuudda muhiimka ah ee ka qaybgalaya shirka, isagoo mudnaanta siinaya xoojinta xiriirka dalkeenu la leeyahay dalalka Afrika iyo danaha qaranka Soomaaliya. Bushra Cali Nadiir, CBA, Muqdisho.